munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay dhalashada nabigeenna maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa allaha yeelee laguna qabtay deegaanka huurshe gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka deegaanka oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku nool, waxaana kala qayb galay maamulka gobollada dhexe uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka sheekh maxamed shaakir cali xasan. Waxaa sidoo kale deegaanka kahor intii aysan munaasabadu ka qabsoomin lagu sii diyaariyey ciidamo si gaara ammaanka u xaqiijinaya, kuwaasoo qaarkoodba intii ay soconaysay munaasabad gaafuree ku sameynaya goobaha ay ka dhacaysay munaasabaddan huurshe. Munaasabaddan oo muddo saacadaha soconaysay ayaa waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada qaarkood iyo maamulka deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bulshadii halkaasi ka hadashay. Nabiga usoo xaadiray sida sharafta badan, sida madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Central Sheekh Maxamed Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka Saadiq Shuule Yuusuf iyo dadweynaha sharafta leh sida ciidamada qalabka sida kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, milatariga, culamaaudiinka, ururada haweenta, bahda saxaafadda, dadweynaha sharafta leh oo meesha iskugu yimid, dhammaantood degmada Huushe iskugu yimid oo maanta tadhiga haya mawlidkii nabiga sallallahu calayhi wasallam. يا رسول الله ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم على محمد سيد الأولين والآخرين، أفضل الخلق وأعلى المخلوقين، رفيع الدرجات المبين، ذو خصائص متين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغبرة الكرام وهم المحجلين. أما بعد، gudameynta munaasabadda waxaa soo afjaray madaxweynaha maamulka gobollada dhexe oo isagu bulshada uga mahad celiyay siday u soo aabuleen munaasabadda lagu xusay dhalashada nabigeenna, sidoo kalena ku bogaadiyey inay sii wadaan munaasabadaha noocan oo kale. Munaasabaddan aad u qiimaha badan ee aan maanta ugu xafladaynayna degmada Huurshe waa mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mawlidkiisii, munaasabadiisii. maanta waxay noo tahay maalin weyn, waa maalin maalmaha kale nooga gedisan. Munaasabaddani marka waxay ka mid tahay kor waadis loo kor qaadayo xuskiisa, ijtimaaca sharafta leh oo bulshada qaybaheedii kala gedisna ay isu yimaadeen. Munaasabaddani marka waxay ka mid tahay kor waadis loo kor qaadayo xuskiisa, ijtimaaca sharafta leh oo bulshada qaybaheedii kala gedisna ay isu yimaadeen ciidamadii qalabka siday ee deegaamada, uguna xafladaynayna magaaladan mawlaheenna Ilaahay uu nasiiyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay hani aan lana bogaagsi baa noo sugnaaday maanta. Aan isku bogaajinayna dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nicmo Ilaahay adduunka nagu siiyey oo caalam kasta la siiyo kala gaartay, maalinkii nebigu dhashay ayaa la soo saaray. Nicmadaasi waxay ahayd dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid Ilaahay uu ku soo daahiriyey koonkan hadda aan joogno, iyadoo nicmadaasina daa'im noqonaysa ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. deegaanada uu ka arimiyey maamulka gobollada dhexe waxaa muddooyinka ugu dambeeyada ka soconayay munaasabadaha noocaana ee lagu xusayo dhalashada nabigeenna Maxamed. Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Kuusamo Reeb.